heshiiskii ay galeen marka sheegow iyo siyaasiinta u dhow ee beeshiisa ah shiidle iyo macnihii hebar gidir iyo abgaal ayaa bannaanka soo baxay ilaan bannaankan dhignay ciidankii la ururiyey intaan la geynin meeshii loogu talagalay shabeellada hoose ayaan kasii hortagnay marka qaraxaas waay marka sababta laga yaabo qaar inay nacaayaan sababta laga yaabo ma arkaysay qaar inay na soo weeraraan annaga qofna ma caynayno laakiin xaqiiqda waxay tahay annaga iyo shiidle dhul nagama dhexeeyo digil iyo mirifle iyo shiidle macnihi dhulka ma dhexeeyo meel aan isugu imaano maba jirtaba shiidle shabeellada hoosuu jiraa shabeellaha dhexuu jiraa wuxuu la degan yahay beesha abgaal wuxuu la degan yahay mobleyn wuxuu la degan yahay ma arkaysee qabiilaadka hawiyuu la degan yahay xawaadle waa laga yaabaa xataa inay la degan yihiin marka annaga iyo shiidle meelmaba isku soo gaarnabay dhul nagama dhexeeyo islaamnimada iyo walaalnimada waxaan ahayn iyo soomaalinimada ma jirto iyo qodobka ah iyaga iyo reer xamarka waxaan u arkaynay inay dulman yihiin iyo annaga biyomaalka dirta koonfureed macnihii digil iyo miriflaha shiidlaha iyo maarkayse macnihii shabeellaha iyo maarkayse macnihii beesha shanaad madhibaanka annaaska tumaalka macnihii duruqbaha dadkan waxaan u haysanay annaga una haysanaa inay dulman yihiin hadday iyagu xad gudbaan oo dulmigii lagu sameeyay hilmaamaan waa gooni annaga dulmigaasi macnihii baan nafsadan ugu hiilinayna maahane de shiidle aniga iyaga dhul aan isla leenahay ma jirto ama sibiid iyo caanoole hintira ayaa degan hintirana ma ahan shiidle dadku waa qabiil soo maa shiidle iyo hintire labay kala yihiin hintira sibiid iyo caanoolu degan yahay shabeellada hoosuu degan yahay dad la yaqaano waay ama shiidle ma ahano shiidle shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose ayaan kala degana shaqo iskuma lihiin deris ma nihin ood wadaag ma nihin haddii lacalla aan isku soo dhowaano labada gobol derisnimadaasi bas marka there is no reason sababna ma jiri karto macnihii shiidle uu ii soo weeraro ama sababna ma jiri karta digil iyo mirifle shiidle uu u weerari karo la yaabay igu noqotay marka markaan macnihii arka dhacdadan anoo og markii maanta laysoo wacay oo laygu yidhi adinka haddaad digil iyo mirifle tihiin ilaa iyo macnihii buuraha kaba wixii xag ka jiraa leedihiin buuraha kaba iyo buur haybe iyo buur helade ilaa iyo ma arkaysee macnihii arbac rukun annagaa iskale shiidle haddaan nahay ani marka waxaan isleay qoraxdii inta la qaaday qoraxdii intoo la qaaday bari bay kasoo bixi jirto maan galbeed maa loo wareejiyey galbeedkii ay u dhici jirtayna qoraxda macnihii bari maa loo wareejiyey maxaa qaldan waxaan isweydiiyey xisaab ah ilaan dadkan macnihii hawiyaha aan iska ilaalinayno oo duulaanka nagu ah iyagana way nagu maqnaayeenba because nin aan hawiye ahayn ima dhihin ma arkayse adinka shabeellada hoose waxba idin ma yaal idaacad kamaanan maqal qof isoo wacay dir ima dhihin daarood ima dhihin ma arkayse beesha danwadaag shiidla maanta igu horreysa marka xisaab aan ogeynaaba soo baxdayba marka waxaa ii soo baxday dadka aan aynan iska fiirinaynin walaalaheenna annagay nagu mashquulsanaayeen hadda ogow macnihii shabeellaha dhexe iyaga way ku dulman yihiin dhulkooda beerahooda 24 saac life ay ka sheegaan hawiyaha ayaa lo ku socodsiista xamar qudaarta laga cuno shabeellaha dhexe kama timaado inta badan shabeellada hoose ay ka timaadaa hadda labada shabeellana isku mid bay wax soo saarkoodu yahay sabab ma taqaanaa shabeellada dhexe beerihii wax soo saarka dadka iskale shiidle abgaal ayaa lo ku sii daaya miraha intaysan bislaaninba wax la og yahay waay marka dad iyagana gumaysi ku jira annagana gumaysi aan ku jirno ay ahayd gumaysiga inaan ka wada baxno haddii la iskaashanayo dulmiga laga wada dagaalamo ilaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabay soomaalidu xataa ugu yaraan ay dhahdaa yacni nin dhulkiisii laga qaadanayo shabeellaha dhexe
لشبه الله نحن نرشيد لواي وهوية كقادنا أيو كورن إنه أنا جا إسوي هذا مرك محقل دن مرك يعني مدة علي يا ما أنت تاسواي أما شيء لي أنا جا معني وحنا نوم مرد حيو دجال نجا مرد حيو وحنا نوم يالو معني لول نجا مرد حيو نحل إسكو ما هي صنو ولا لما إسلامي ما وحنا هين أنا جا نحيا هواي راتي مجرو أما شيء لو سمان شيء لو هدول دجال لما يو هدام بالله ياي شبه الله دح سوك مسوي جدو شبه الله دح حاورست إسبارة تطلع كقادو حسن شيقة شيء إن شبه الله دح بقول إسبارة أي تالو وماركيس إسبارة إكو هرتكلية شبه الله دح شبه الله دح ضد كيسي لغو بميسنا يو شيلو حري أنك سومان قف كستو معني إن شرقولا يو شيءينا من كوابنا إنه واسكدي عنا إنه هذا مكون شيء هويل نقو شيل نقو شبل نقو واحد ده تويل نبي نقو هذا سواء حد جذب تيت ولا سكك علنا يا سيد أديك بعدين لو جسوا حد جذب أدد سكدي عنا استاسي كم قرقر طمي إنه وحنا كقرقر طمي إنه ما هذا سواء حد جذب تيت أما هوي صرع أما دارات صرع وحرك صرع لبض إسلام ده لطين لبض جري بيك للي هذي قف كان قف كله وواحد جذب وسك علنا شرع هذا إسلام كان نوبنا يس مرك ساعة وجد معني أنا معني ما تهون سنين سدان لكن قرشك لا يجري أما شيلي إسلامي ما ولا نمو إهلي ما وحنا هين أننا جند حياة مجرو أننا جند نقول كم هاي سنة يجند نقول كم هاي سنة قدر وجودن بيعني وجود بيو حوي ولا لها جرير ويني هل إلا ذا هاي سنة نمك ما كنا لليه سياسة دودان كوشيغا يا مكاني وضد للكو دا عصادا واي هادا انقلها الله هيران استيد مامل بالاقا نسايا واتن هادا هيرشابه اللي لغا بحيصو ماان هيران استيد مدحتو يدا لباتن كونو دولار ايان كدر سنين بهين مكاني إلين بلدوين ويدقيه باور يكوليه بولو بردو ويدقيه جلالقس ويدقيه فرفر ويدقيه إتوبيا ويدقيه لاي وبيشابه اللي marka dadkaasi waa dad go'aankoodu cad yahay gasarta iyo reer ciise way badayeen yaani dad mulkooda ku mashquulsan wulibana hawiyaha marka la yiraado xawaalaha u dhaw oo wax la qabsanaayo waa xawaalaha hada duulanka lagu yahay makana xaq uu u dhacay ama shiidlaha ku soo aray marka shiidlaha hada korna waa sheegay waxaan idin sheegay shirar baa dhacay xamar waxaa lagu qoray in Soomaali in kaarka la isticmaalo beesha shanaad waxaa lagu la sheegay in lagu daro hawiye saasadan hadaa iga dhageysateen live waad qiraysan beesha shanaad lagu darayaan ku dhahay digil iyo miriflana waa loo showray digil ma jiro ayaa la qoray miriflana kan dibka badan waa isagay maqaarsaar aan geysanayna shabeeladoosana waa ka goynayna lockdown aan ka dhigayna taasi inay jirtay marka aan sheegay kadib idaacadaha intay soo istaageen bay 24 saac waxay ku hayeen miriflaha naga baxo anaga digila dhalanay macni qorsho lagu soo shooray oo xataa xamlooyinka masaajidada laga wado waay laakiin wili abiisa ma galo goyi karaan allah ra marka shiidlihi hadda isaguna qayb kamida wuxuu soo dhajiyay شبه الله هوسه شيد لا إسكالي. سيدي هويو ده هاي ماركتا. مارك يعني قرشة وحنا أوجي هاي مارك اللي ده هاي بعشر سنوات هوي على لوجود ده مارك اللي ده هاي مكنا يوي ديدين. بعشر جرروينه كلا وي ديدين. لكن عدة أقلاطين شيد لواي. شيد لا أنا هبر قدرت يرد ديدا لكن أبقى المديدنا. شيد لا already مارك أبقى له كبيري. أما أقلاو أما ها أقلانين. أما إسيالييل أما إسيالييل هذا ما كوشي يعني ولا قرمي يددكاس مكان ما أهن لكن مكان معني مكان النمديسي أيو كجوغا وكا هيران استيد وحكا نساي لكن هبر قدر ما ديدنتين ها نب مالي أنك إذن كقبانين ولا أبقالي هذا الشخصيات ولي كرا معركة يسمعني وحاسكو مجرن لكن قرقوي ياشا شيدل سياسيين تودا شيغو سوموينا already kaarka abgaalay qaateen ama ogaada ama ogaanina intaas ka badan maanta badan inaan war ku sheeg sheega macna badan ma sameeyneyso maghrib ay soo dhaw
qarax weyn ayaa hadda ka dhacay baa la yiri ceelasha biyaha degmada Afgooye gobolka Shabeelaha Hoose ee Mainland. Qaraxa ka dhacay qaraxaasi hadda ayaa la sheegayaa. Way ilaahay ummadda ha badbaadiyo, qaraxyo fara badan inay dhacayaan waan ognahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo Shiidle iyo annaga waxaan isku dagaalnamaba jirtaba, waxaan isu ajaa'ifayno. Qaarkoodna way mahadsan yihiin, waxay nagu dheheen excuse us haddii sheegow lasoo isticmaalay naga raalli ahaada. Waa mahadsantihiin dadka ma arkayse macnihi xaqa ka hadlay ee u dhashay beeshaas, ee ma arkayse kuwo kalena macnihi wayba dagaalameen been baa sheegaysaa, saasaa yeelaysaa. Ugu dambeyntiina waxay iska soo jareen idinku baydha baa leedihiin Shabeellada Hoose digli mirifluux ma yaal. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan Xaliima Jeylaani kelmad iyo laba aan siiyo. Xaliima, soo dhowo maqribka dukaan afar daqiiqa hadda hadli karti, soo dhowo. Waxaan ku sheegayaa maasha allah programka aad ka hadlaysid aniga laftirkayga dhinacaasa layga soo wacay maasha allah, waa layla soo socodsiiyey arintan Shabeellada Hoose markay qaraxday, arinta digilii mirif markay qaraxday, markaan anaga adkaanay, markaan ciidan samaysanay, markaan meel walba gacmaha isqabsanay, xitaa ku dar biimaar kulli adiga gacmaha la isqabsaday, dad badan ayay reerihii galmus waxay isku taxluujinayaan ayagoo abgaalna dabahaayo inay soo adeegsadaan dad badan, sida hadda adiga sheegaysid, sida Shiidle oo kale. Shiidle kaliya ma aha Xaliima, waa kugu soo noqonaya hadalka, waa ka maqanahay hadal. Shiidle kaliya ma ahan, dad badan hadda waxaa la rabaa in hoos laga soo yuus gareeyo, waxaa lasoo wadaa biimaal, waxaa lasoo wadaa oo iyagana la isticmaalayo, xitaa waxaa lasoo wadaa digil iyo mirifle koox oho, waxaa lasoo wadaa iyagana xagga bilaabeen oo meelaha taagan oo leh badbaado koonfur galbeelaan maya badbaado waxaa nahay dhe siilaan nahay dhe badbaado siilaan nahay dhe waxaa qaadaysiin malaha. Waa ujeedaa because digil iyo mirifa waxay noqdeen unit ay noqdeen lafta gareen kheyr allah siiyo. Maanta shaati guduudkeena waaye wuxuu maanta shalay aniga waxaan ku ahaa mucaarad, laakiin maanta waxaan ogaaday lafta gareen inuu yahay wallaahi nin daacada oo dalka iyo dadkana ka naxaayo. Marka waxaa jiro dad badan oo digil ah oo iyagana hoos laga soo bambeynayo, lasoo riixayo, oo haddaba baraha bulshada soo kaceen, because reer galmus meel hadday bilaabaan albaab ay furaan, albaabkaas markay furaan ay arkaan inuu xirmi rabo albaab karay furayaan, ayaga boqol shaati ay wataan. Hadda waxay soo kiciyeen kuwii xitaa adeeraday ku jiray oo la dhahayay waa maxay ahayd hoole digil waaye badbaado qaran da ay sheegayeen ay soo baxsadeen kuwii ay soo guuriyeen leh. Isla reer galmus wixii ay ku bursanayeen farmaajo yuhuud maati albaabka naga fura, oo waxay sameeyeen oo copy ahay sameeyeen baraha bulshada ay ku jiraan meel kale ma tagin goob joogay tageen universitynadada isa waxaa la yiri waa laga wacay, way u socdaanaa la yiri, way soo bilowdeen iyagana. Miinis waxa waaye dadkeenna caloosha caloosha furu ma u haystaan, caloosha hadday furu u yeelaan yunuidaa la noqonaa. Maanta dadkan hadda uu sheegaya wariyaha Shiidlaha kulligooda ma ahan, qaar hadda annagayna soo waceen asagana way waceen, lambarkiisa ay raadinayeen. Waa adiga qolo yar oo adiga calooshood u shaqaystayaal i waaye oo horgalle i waaye oo kabaqaad i waaye oo sheegowna ugu weyn yahay waaye, ma fahanteen? Kuwa waxaa jira ayaga laftirkooda saddex qeyb u kala baxeenaa la yiri, sida anaga sheekadana loogu soo socodsiiyo maadaama meesha ay noo joogaan dad annaga wararka nala soo socodsiiyo. Waxay dhaheen ayagaaba saddex qeyb u kala baxeen, qeybna calooshii fureen oo waxaa la yiri isagay raaceen, sheegoogaanay raaceen, laba qeybna waxaa la yiri way diideen, waxay dhaheen annagaabana la kor saaran yahay oo aan nahay dad maartay ayaga dhan la maxay ahaato leh la hoos la geliyo, la rabo dhulalkoodiina laga qaatay. Waxaan rabnaa inaan isdiyaarino, waxaan rabnaa inaan tartanno, waxaan rabnaa inaan annaga ciidan dhisano macwisle ah xataa haddii aanan haysani. Marka dadkan oo markay rabaan ba waji intay kugu yeeshaan oo rabaan inay ku isticmaalaan annaga ma qaadanayna, ayagay ka dhex qaraxdaa la yiri. Saddexay noqdeen saddex because dadka calooshay ka jiran yihiin, saddex qeyb ay noqdeen, laba qeyb hal qeyba asaga la jirtay, qeybti kale diideen waxay dhahen kuma jirnay dhehen ujeedinaan ku jiro life ay soo wicinayaa qeyb please, waxay dhaheen kuma jirnay dhaheen, way diideen, waxay dhaheen arintan kuma jirno waa xirnay bliisa way ijeedaaye hay arintan kuma jirnay dhaheen waa xireen. Marka Shiidle oo kaliya ma aniga waa ijeedaaya, waa ijeeda, waa ku jeeda, waa iqasoosaa, waa iqasoosaa, aan ka hadlo waa ijeeda, yaa magacaaga ka sheegin Facebook-ga, leave me alone. Marka waa badan yihiin Shiidle oo kaliya.